مناسبة لغو حسي مالين تهدل يرادة الصومالي ديشان يتوان كامي وكاقب غال رزارة حكومة دا الصومالي يالوغو قبت قرونك كوبة دا عكتا يكون اسم غالة دا مقدشو قد بريد كاسوحة مغالة دا مقدش عاسمة دا الصومالي نوغو صديرته ورياه يغا نمع محمد بشير مناسبة لغو ماموسي يكو يتدباتن غوري دي كسو وريغة تي مالين تهدل يرادة الصومالي ديشان يتوان كامي يالوغو قبت قرونك كوبة دا عكتا استيديو كون اسم غالة دا مقدشو aya waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiwali Sheekh Ahmed xubna ka tirsan labada golaha ee dawladda oo ugu horeeyay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga maamulka gobolka Banaadir oo urrada dhalinyarada iyo dadweynaha u farbadan kuwaas oo ka kala yimid degmooyinka magaalada xafladda dabaaldega aasaaska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15ka May oo suugaan iyo halku dhigyo ka turjumaya qiimaha dhalinyarada gaar ahaan 13kii gobonimadoonka ee ku boobay ururkii SYL ay ku soo bandhigeen qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa qodobad dheer ka jeediyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiwali Sheekh Ahmed waana ra'iisul wasaaraha oo hambalyo ku aadan maalintan u diray dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintan u leedahay bulshada Soomaaliyeed halgankii dheeraa ee gobonimadoonku u soo mareen madaxbanaanida dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo kaalintii ay dhalintu ku lahayd halgankaasi waxaana ra'iisul wasaaraha oo Xuseen xukuumadiisu ay ahmiyad gaar ah siin doonta dhalinta oo ku booriyay dhalinyarada Soomaaliyeed in kaalintooda ay ka qaataan horumarka dalka ayna ku daydaan halgamayaashii da'da yara ee suurtageliyay xornimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan maanta sadex taagannahay dhalinyaro xuseysa maalinta weyn ee 15ka May oo astaan u ah xorriyadda ummadeena waa maalinkii ay 13 dhalinyaradu ay fariisteen oo ay dibadda u aaseen oo ay aasaaseen xorriyadda maanta aynu haysano waxaana laga joogaa sida Xaaji Shukri uu sheegay 17 sanadood waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxaan leeyahay maalintiina farxadda leh wiil wanaagsan fuliida xukuumaddu waxay ku dadaali doontaa inay xoogga dhalinyarada kaashato si dalkan loo mideeyo si dalkan loo horumariyo si dalkan loo nabadeeyo si dalkan loo xasiliyo dabaaldega maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15ka May oo ah sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkii SYL ay ku midoobeen 13kii dhalinyaro ee ka dhidhiyay dhibaatooyii uu gumeystuhu ku hayo umada Soomaaliyeed ayaa ku soo beegmaysa xilli duruufo adag ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed taasi oo suuragalisay in naftooda ay ku biimeeyaan badaha kadib markii ay wadkeysan waayeen dhibaatooyinka siyaasadda huwan ee dalka ka jira نمع محمد بشير صومالي جنرال مقالة مقدشو